Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay toogasho ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Warka soo baxay booliska gobolka Banaadir ayaa lagu xusay in ciidamadu ay si kadis ah ula kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qorsheynayay in ay weeraraan ciidan howlgal ku jiray, waxaana wararku sheegayaan in falka toogashada ah uu ka dhacay agagaarka Baar Jowhar oo ka tirsan xaafadda suuqa xoolaha ee degmadaasi. Afhayeen u hadlay booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in abbaaro 8 fiidnimo ciidamada booliska oo roondo ku marayay xaafadaha degmada Hilwaa ay toogasho ku dileen mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay si kadis ah ula kulmeen maleeshiyaad hubaysan oo gaadmo ku hayay ciidamada roondada ku jiray, sida lagu yiri warka booliska ka soo baxay. Xaafadaha degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid ayaa ka mid a xaafadaha ugu amniga xun ee magaalada Muqdisho, waxaana dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay ciidamada ammaanku ay halkaasi ka wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo.